caafimaadku waa nolosha bini'aadamka sidaa aawadeed ku soo dhawaada barnaamijyo dhowr ah oo uu idii soo diyaariyay TV-ga qaranka ee laantiisa Norway oo uu marti ku yahay Dr. Sadiiq Maxamuud Xasan daawasho wacan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah waxaanu waxa barbadan baynu ka hadalay oo xanuuno badan baynu wax ka soo taabanay waxaanu wax ka taabanay wadna xanuunka maharataaga oo xanuun halis ahaaya mar hore waxaanu ka hadalay hepatitiska oo ahaa wadna beer xanuunka ama waxaan joniska loo yaqaan Soomaaliga khaasatan kiisa type 2 ga balima kana waxaanu wax ka taabanayna hadii Ilaahay ka dhigo xanuunka loo yaqaan hepatitisism oo ah qanjid ku yaala halka cunaha ayo qanjirkaasi ku yaala thyroidka loo yaqaan thyroidku wuxuu qabtaa functions fara badan buu leeyahay waxa ugu muhiimsan oo aan wax ka tilmaami karnaa midalan inuu caawiyo waxa loo yaqaan koritaanka carruurta yaryar inuu koriyo ayuu koritaanka ayuu ka qayb qaataa growth hormone-ka ayuu wax ka caawiyaa inuu jidhku khaasatan lafaha dhismaan buu ka qayb qaataa wuxuu kale oo ka qayb qaataa oo ugu muhiimsan inuu metabolism ku wax loo yaqaano ah dheefshiidka marka ay raashinka ay cunaan waxaynu cunay nafaqada jirkeena gala inaanu si toos ah uga faa'iideysano oo jirkeenu bedbedelo oo uu gubo oo uu energy line uga soo saaro ayaa ah magaranaysaa ugu muhiimsan hadaba qan jirkan waxa la yiraahdaa thyroid gland halka cunaha ayuu ku yaala oo ah qayb cunaha qaybtiisa hore ayuu ku yaala marka qaybta wadnaha cunaha ku yaalo waxa uu ka muuqdaa wax loo yaqaano ayaa jira cunaha qanjirka loo yaqaano thyroid glandku waa xaynu nidiin halka ku yaala cunaha qaybtiisan hore oo ka soo horeysa hawo mareenka hawo mareenka markuu ka soo horeeyo waa laba dhinac ayuu leeyahay raydan left lobe leeyahay mid hoos ku xidha oo ismis leedahay marka wuxuu sameeyaa hormoon buu sameeyaa hormoonka thyroid hormone baa leedahay wuxuu muhiim u yahay waxyaabaha inuu soo taabanay hadaba maxaa dhacaya hadii la waayo oo uu ka imaan waa laga waayo waxa loo yaqaan inuu jirku soo saari waayo hormoonka hormoonkan kor waxa laga kaanto qanjirka saa sameeya wuxuuna soo daayaa dhiiga ayuu ku daraa wuxuuna taga dhamaan jirkeena dhan marka wax fara badan buu ino qabtaa meela waxaana loo bedelaa marka uu jirku wuxuu soo saaro hormoonku hormoonku waxa weeye waa T3 iyo T4 baa la yiraahdaa waana T3 ga ayaana active ah hormoonka waxa controla mid loo yaqaan hypophysis ma garanaysa hypophysis ka ayaa marka wuxuu caawiyaa in hormoonku jirku soo daayo ama hypothalamus ka hypothalamus kaas marka wuxuu controla inuu hormoonku la soo daayo jirku intii u baahnaa la soo daayo marka uu intii loo baahdo u gaarana inuu isaga ayaa wuxuu sameeyaa negative feedback dibadna uu joojiyaa hormoonka laftiisa oo ah T3 da khaasatan ayaa waxa ku sameeyaa negative feedback way joojisaa intii loo baahnaa baa la gaaray macnaheedu weeye hadaba hadii uu la waayo oo hormoonkaasi jirku soo dan waayo qanjirkii maxaa ku dhacaya waxaan doonayaa marka hadaba inaan xusno qanjirku waxa uu shaqeeyaa laba siyaabood inuu si caadi ah u shaqeeyo normala iyo inuu abnormal noqdo marka markuu abnormal ka noqonayo waa laba midkood inuu overaction sameeyo ama overproduction oo uu aad u shaqeeyo oo soo daayo hormoon intii ka badan afnorwegian waxa la yiraahdo hoyt stoff shifte hoyt stoff shiftaasi mashaakil fara badan buu ku hayaa dadka halkan degan khaasatan wuxu weeye mashaakilka uu leeyahay waxa kamid ah wadnaha oo garaac wadna garaac fara badan buu leeyahay dhidid fara badan buu sameynayaa haday haween tahay xanuunka dumarka haweenka ku badan weeye wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano caadada ayaa khalkhal ku imanaya hadii kale wuxuu sameynayaa hypofunction buu sameynayaa shaqadii uu qabanayay hormoonka uu soo deynayay ayaa wax yar noqonaya ama qanjirku wuxuu shaqeynayaa si ka yar sidii caadiga ahayd taasi hypothyroidism baa la yiraahdaa waa tan aan doonayna inaan wax ka tilmaamo hypothyroidism-ka hadaba marka wuxuu keenayaa hormoonkii inuu yaraado hormoonkii markuu yaraado wuxuu isku dayayaa qanjirkii inuu qanjirkiina uu soo saaro hormoon intii ka badan dabadeedna oo intii caadiga ahayd kusoo celiyo maadaama qanjirkii aanu si fiican u shaqeynaynin qanjirku haddaanu waxyaabaha keenaya inuu qanjirku si fiican u shaqeyn waayo waxay ka mid noqonaysaa in hormoonkii isaga hypothalamuska ka imanayay kor ka imanayay ee isaga kontrolayay inaanu jirin dabadeedna hormoonkii ee uu sameynayay thyroid glandkuna inuu shaqeyn waayo ay taasi keenaysaa haddii kale waxay maqonaysaa in qanjirku uu shaqeynayaa mahalkii loo yaqaanay
ان هايبوثالاموس كو كنترول كي كسر ريسك كنترول يعني سيف عم بوشغينيا لكن كي وحي وقنشر كو كسمين جري ثايرويد هرمونكا ايام ايش قدمن او توغونا مهمسان ايودين تلو يغانو مادة ايودين تلو يغانو مادة ايودين تلو يغانا وحوية ومادة كوچرتا عمودة والراشن كلا بيرا ايودون بكوچرتا راشن كلا عناي كوچرتا وحي كلو كوچرتا بيها marka metelan wadamadeena waata ugu badan waana ta keenta inuu goytarto ku dhacdo oo qanjirku u balaado oo uu weynaado sida ka muuqata sawirka ee qanjirkaas marka uu buurto saasoo taga goytar baa la yiraahdaa goytarkaas marka waxa weeye een endemic goytar buu noqon karaa endemic goytar ayuu noqon karaa oo waxa weeye dadkaasi een xanuunka qaba waxay degan yihiin dhulka ay ayodinta ku yartahay dhulka ay ayodinta ku yartahay oo ah buureleyda iyo dhulka buuraleeda ee biyo ay dhinto ay meermayso oo biyo ka soo dareeray macnaa roobka ka soo shubmaama magranaysa ay biyo ka yimaada ay daadad ka soo rumada ay biyo xaaraan ee meeraan amuuda ay dhinto loo yaqaan ku jirto een iyo maadada ay dhinto ku jirto iyo dadka ceela shacabka ah ee biyo ceela shacaba oo biyo ay cabayaan yihiin ay dhinto meel ay ku yartahay ay dhinto biyo ay ku yartahay waxaase wadamada intooda badan lagu daraa iodine lafteeda milixda raashinka lagu cuno ayaa lagu daraa mar haddii taa lagu darana waxaa loo sameeyaa cunada lagu daraa dabadna qofka wuxuu qaadanayaa cunadii buu ku qaadanayaa tii uu u baahnaa uu ka heli lahaa raashinka oo lagu soo dhulka laga soo beerayo beeraha oo raashinku ka soo baxayo ama biyaha uu cabaya ku jiri lahayd marka way isu dheeli taran tahay dhibaato ku iman mayso haddaba maxaa jira qof helaya qofka isagu ay ka yar tahay iodintu qanjirkii wuxuu taraagaranayaa inuu aada u shaqeeyo oo uu soo saaro hormoonkii maadaama iodine aanay jirinna hormoonkii ma samayn karo qanjirkii ma samayn karo hormoon taasi ma suurtagelayso marka haddaba wuxuu taraagaranaya qanjirkiina inuu over action sameeyo ama over production oo uu taraagareeyo inuu compensate gareeyo intii ka dhinayd jirka iodintii ama hormoonkii hormoonkii ma wadaa taasi marka waxay keentaa inuu qanjirkani ballaadho oo uu noocan iminka sawirkeena uga muuqdo inuu noqdo oo ay qabartaasi saa u ballaadhato haddaba calaamadaha maxaa ka mid a uu qofku kuula imanayo ama uu ka muuqanayo qofka qabo xanuunkan xanuunkan waxaa la yidhahdaa hypothyroidism waxa weeye qofku wuxuu noqonaya qof aada u daal fara badan oo daal fara badan hayo fatig buu ka cabanaya qofku wuxuu noqonaya qof magaranaysa skinkiisu uu qallalan yahay ama jirkiisu daraa yahay mar walba oo dareemaya inuu jirkiisu qallalan yahay wuxuu kale oo dareemaya magaranaysaa inuu qof marka concentrationkiisa uu aada u hooseeyo oo boor concentrated memory concentration ah uu yaryahay concentrationkiisu yaryahay waxaa kale oo ku dhacaya calool istaag oo caloosha ayaa aada isu taagaysa miisaankiisa ayaa kordhaya oo qof miisaankiisa uu aada u kordhaya ayuu noqonaya inkastoo abateedkiisu xunya aan waxba cunayn cagsiga tan waxay noqonaysaa markuu qanjirku aada u shaqeeyo oo hyperthyroidismka mar dambe kusoo qaadan doona haddii ilaahay ka dhigo gaar ugu hadli doonaa in uu qofkaasi abateedkiisuna aada u badan yahay oo aada waxu cunayo laakiin qof dhuuban buu noqonaya miisaankiisa uu hooseeyo laakiin kan imakaynu ka hadlayno miisaankiisuna qofka uu kordhaya laakiin abateedkiisa uu hooseeya waxba cuni maayo xagga codka iska mashaakil baa ka qabsanaya waxaa isbedelaya codkiisii codka wuxuu ku samaynayaa xabeeb aada u weyn oo horus nos o voice buu yeelanayaa waxaa kale oo ku imanaya xanuunkan inta badan endocrine diseasesku inta badan waxay ku badan yihiin dumarka ama haweenka marka gabadhii halkan xagga caadadii ama magaranaysaa periodkii waxaa ku imanaya inuu ka bato intii caadiga ahayd oo heavy period wax la yidhahba ku imanaya waxaa kale oo qofkii ku imanaya magaranaysaa inuu noqdo haddii nabarra ku dhacaan nabaradiisii ma bogsanayaan hadduu qofkii markaa aad eegto oo aad aragto waxaad ku arkaysaa inuu qofka jirkiisu skinkiisa uu daran yahay oo aan mar walba waxbuu taraagaranaya inuu ismariyo dufan ama dhaashi laakiin ma anfacayso jirkiisa waxa weye waxaad moodaa inuu adag yahay skinkiisa uu qalalan yahay wuxuu galaa marxalad loo yaqaano halisa haddii aan laga gaadhin oo myoxedema coma la yidhaahdo oo aynu aad iyo aad bahalkaas inkastoo yaryahay xaladaas ay yartahay laakiin waxa weye waa xanuun halisa waxaa kale oo qofka ku yimaada addimadu inay bararaan oo addimada hoose ay bararaan mashaakil bay ku keeni kartaa haddaba sidee baa lagu ogaanayaa inaan magaranaysaa qofkan xanuunkan qabo dhiig baa laga qaadayaa dhiigga marka laga qaado dhakhtarkiisa u tago calaamadahan u sheego wejigiisa ayay ka muuqanaysaa horta wejigiisa ayay si toosa uga muuqanaysaa marka wejigiisa si toosa muuqamo wejigiisa wuxuu noqonayaa weji goobaabinsan oo bararsan oo ballaadhan timihiisa wuxuu noqonaya timo qallalan oo daadanaya
وحكله أو وتشجيس كم مغني إنه قف المدن عريسية هاي وتشجيس هي وحكله أو مقرنا سا كم مغني إنه ونهيز وقراعيز وهاصيه أيو سكان أي درامي يقف كاسي مركا أنت صرنا مركا لسكدرة وحو كعبنا يا وح صرنا مركو كعب ده دكتور كوتة وحلاقة غادية مركا ديك ديكا وحلاقة وركينه هاصيه وحلو يقانو ثيرود هرمونكي أما مقرنا ساتي تريتي فوركينو يري هاي كيسة كنترولي شري أو تي إس أشها أو كي من أيها بثلاث أو أدو بدن أيها أسر ريو مرحلة ذهن أي مرحلة ذن أي بهل هرمون كو هو سيو لا متكد بين غطاء أما إنفلاميشن إنفكتشن بكرة عميشة أو أنت بدن فيرال إنفكتشن يحيا بس كأنه أما وضمن الرجال قلبيت كي يجو أيودين تراشن كأي لوجو درا أما بيها بلوجو صدرا أما ملح دابا يكشر تابا مركا يجو ملها قاب كانوا شجنا قنشر كوسا وفاحية أو سكوتر أجرين أيه إنه مقرن أساسميه أو كومبنسيت غريه أنتي كدنيد أو أهرمن كي إنه صار صاره ما دامو أيودين تيا كم غطاي لكن هل كان أيودين تمركا وضمدن هرم مري وأيودين تو عادي بيها على قدرة وحنا ده على قصة درا يملي حدا أيه على قدرة مركا ده بندو يشود اللي تنيقف كلك كيري مايو وح بروبلم كقيمر مايان لكن مشكلة كلا يا كده ما ضيع أنا أو هايبرثيريزم كوكو كأنتا وحلو يقانو أوتو إيميون ديسيس أو أه and that waxyaaba midtan difaac jirkeena ayaa wuxuu damage gareenaya burburinaya celliski sameeyay and thyroid hormone oo isagu magaranaysa ah qanjirkan meesha ka shaqeynayay ee sameeyay hormonkan caadiga dibadna kaas u damage kaas xanuunka waxa loo yaqaan hashimoto-thyroiditis hashimoto-thyroiditis gaar ahaan galbeedka ku badan halka endemic goiterka wadamadeena ay ku badan yihiin ama iodine ay ku yar tahay and marka asagana waxa lagu daweeyaa dhowr wax and in qofkii la siiyo een daawadi oo loo wixii ka dhina ayaa loo sameeyaa oo hormoonkiiba ka dhina isagoo dawaab la siinaya een marka daawadi buu qaadanaya oo cunaya waxa si muhiim ah inuu dhaqtarkiisa la xiriiro si joogto ah in sanadkiiba mar la baaro ama lixdi bilood ba mar een oo la jeegareeyo hormoonkiisi sidoo inuu talada ugu muhiimsan in xoyn u qaato si joogto ah daawada uu dhaqtarku u qoro oo aanu dayicin taa ugu muhiimsan waa taas een waxaanu hadii Ilaahay ka dhigo een eegi doonaa iyagana een halqadaha soo socda hadii la ka dhigo inaanu ka hadalo een wadna wax loo yaqaan marka uu hormoonku aad u sareeyo mushaakil farabadan uu leeyahay oo ay ka mid tahay een inuu indhuhu soo baxaan oo Graves disease loo yaqaan wadna garaac farabadan lagu arkayo in lagu arkayo magaranaysa een inuu period kis bedelay isagana ay wax ku imanayaan khalkhal ku imanayo waxa kale oo isagana meesha ku imanaya damage hormoonki markuu khalkhalkaas ku imaado oo aad u farbato qofka miisaankiisa baa aad u dhacaya qof dhuban buu noqonaya qof xunaya buu noqonaya mar walba appetite-kiisu aad u sareeyo laakiin dhuban oo aan waxba raashinku aan ka tareynin wuxuu kale noqonaya qof aan xamilaynin kuleelka halka kan imanka xanuunkan inuu ka hadlayno yahay mid isagu aan xamilaynin qabowga oo waayo energy-ga uu jirkeenu soo saari jiray ee heat energy-ga ma sameynayo waxaana sababtu tahay waxa weeye metabolism gisaaya ad hooseeya aan intaynu ku kulmi doono kuwa dambe insha Allah ta'ala waxaanu ku dhaafina sida ay salaam aleikum raxmatullahi